Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlo nadaafadeed waxay ka wadaa waddooyinka magaalada Muqdisho kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka daayay maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho. Goobaha howlaha nadaafadeed laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah waddada Ceelqalow, agagaarka xerada ciidanka booliska ee Jeneraal Kahiye, iyo goobo kale kuwaasi oo ay ka howlgalayaan shaqaalaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharma Arke Cadow Tuur Yare oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha allah haddii ilaah yiraahdo in shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayagoo hurda inaan u shaqeyno si maarka ay soo kacaan ay u arkaan magaalo qurux badan kana duwan magaaladii xalay ka hoydeen. Waxaan rajaynaynaa toddobaadkan inaan laba jibaarno ololihii nadaafadda ee guud ahaan gobolka Banaadir ka socday oo aana marnaba istaagin, laakiin roobabkii mihigaanka ee da-ayay awgood ay haka deerna geliyeen oo ay carrooyin iyo wasaqdii ay keentay aan dib u bilownay xalay oo aan ku daafurnay degmada wadajir. Waddada hadda halkan aan taagannahay waa waddada Ceelqalow, waa waddo halboolo u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaa afar degmo dadka ku nool ayay halboolo u tahay waddadani. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka howlaha nadaafadeed laga sameeyay ayaa waxa ay ka dhawaajiyaan inay soo dhaweynayaan tallaabada lagu soo celinayo bilicda caasimadda laguna nadiifinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira goobo burbursan oo ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda kuwaasi oo dibudhis ay ku sameeyeen shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose ee Xamar kuwaasi oo isbeddel dhinaca bilicda ku sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.